DADKA ISKA WEYNEYN INAAD KALII WAXGARAD TAHAY RUUHOODI FADHIN JIRAY MARBA LAGA WAREJA SALAAMU ALLAH ALEYK IN ADERKAYGIYO ABDIRAHMAN HILO WAKU SALAAM SALAAM ALLAH KUGU TAALI IN HOYA هاس وحن صاح سوست واجي إن أنت هاي هاي ذا الله ونحرست على نو سأجوج هاس تقولين كأقصى دع أنتو حقصى دع هاس كنن كقاعد ما جرنا يو لكن all I know is هاس تو انقفل قاعدة أبوه باتري ضد بلوتري حكمة بلوتري بعاني وحس إلهي كتساعدين شيء جرير جرير أشاه أو proud كأو إن كنت كينتا marka he kunta keenta ninkii yaqaanay yaqaan ninkan aqoonana ma bal isaystaba hor u salaan taagana ee waramseetiin fiicantiin saa Allah idinku taalo jumca mubaarak raali ahaada xanjaa cunaya dad waxa jira xanjada ku diiqooda raaliiga noqdo hada dadkaas tihiin ciid ul qaata wax yar jumca mubaarak what's up ana asmaa adu professor kay gudis wa ku salaam aba salaam Allah kugu taalo waaga ma idin nabad bari adii awlaada habarirto ah heestana igu soo dhacda I don't know wallahi alcadim xinaan saarno qoraxda iyo caadiga igi dawa aydintu si aydin maana xogaa yar qoraxda aydin dadkiina oo hada winterka galayde obviously Europe iyo Canada iyo America jali amarka qorax joog I am just hay heestana waxa igu soo dhacda ma rabo inaan si heese هستم حلاد دتك هاي سكوينين اين تكلي وحقرات هاي هاي سكديجي ولا لي روح وادي فتح جري مربى لقى وريجا كيش علي وعنا با وانتنا هور وراي baysiga la xigmada heestaas ku jirta aanu markaan aqligeyga yarede jareerka aan ku xisaabtay waxa waa adduunka harka labadiisa galin waan maalna ana ay shoon ta maalna ada ku shoon ta like always don't think hayatada in a circle ta wax buuxa ma leh otherwise the journey naar lama sameeyeen one way or the other aadi lahayn so bin aadanku waxa fiican intuu yaryahay naftiisa inuu u sheego maalina shal waa maalina shul waa so ashaan aniga duqnimadeedii wisdomkayga heestaas wallahi out of nowhere so haas waxa ay ugu soo dhacaano nuxur qaali ah leh badan again Soomaaliga ugu yahay maxaa sameeyay inaad raawina ma ihi Allah markaan habar awl saacad muuse u darsado Allah ya hargeysa igeeyo wali 200 un bas iga dajiye maaya bilad dagtay shaqadeeda badan weelo ah hadka hayska weynay inaad kali wax garad tahay hayska digin walaalo Either way, walalo walale, I think you put however you feel like. Mm-hmm.
isaga dhulka soo dhicida waxaan idin sheegaa inaa u gargacdaa aniga waayeelnimadeeda meeshaan iska fadhiya ilaahay wajigiisa maalin jimcaad qorax oo ilaahay inoo cadcad ku jirto soo bixi rabta ma soo bixi rabta I have no idea what's going on all I know ani I xinna ibra iska dhigoona salaamaad akasa show yaa maxaa la iska qaadaa saaxiibtii duqay waatana jareerti kale jiran jimcaana waa idin sheegaa No qutba, no nothing, jumcat al-muslimin wa. I don't know waxa haystaan ku keen adduunka halka labadiisa galin waa means maalna yom liq wa yom li oo dhaha carabiga maalna adaa iskale maalna ana iskale qofna dhibta kuma waarayo qofna caafimaad darada kuma waarayo qofna faqriga kuma waarayo qofna taajirnimada kuma waarayo soo waxaa fiican mar walba ilaahay inaad isku xirto oo aad xaqa iyo runta ku nooshahay oo aadan xatooyo iyo qiyaano ina habnimo aadan subax walba waaga marka soo kacdo wallahi billahi talaahi sidii aad u laqdo maxaan ku raadahay xanjadan hadda calaalinayo kale lama ogolo but then again keep doing it and see what happens maalintii ilaahay la hortaagay la qatay qowlka ilaahay la haysta qolooyinka dad u sahaysta inay dadka ka caqli badan yihiin ina habnimada left right center sheegana bitigini baalishin ilaahay la hortaagay si aan mooy ii shuurin ma mooyahaas idinku idin shuurin kiilo been sheega non kiilo sheega via idinku salaama maanta jimcat almuslimiin jimca mubaarak each and everyone abroad or there with you your family salaamaad insha allah min kulli aafaad ilaahay soomaali qalbigooda ha soo qaboojiyo kansaras qabiila ku dhaca ilaahay qulubteena ha soo keeno noo qutba maanta I'm just lazying out. Hinna, sha'ara batatis. Yeah. What else you live for? Very selfishly. Friday, ee qamis la guma qafsada. Zahra adde. Gasta. Who the hell is this? Ilma adariyalo get kan. Ani gast muku heistu mokti in orto. Sawta idin shega. Hado samaliga haddis kor adam isfahmin. This meel kale aad hadhow waxa la dhahaa gabadhan waa kibir badan tahay waa suur badan tahay allahay ka alle ani kibir shaar rabo waa dadka kibirka sheegaya la yaabaani kibir shaar rabo waa shaar rabana ma gashan karo ilaahay adan ilaahay ah maskiina ah believe it or not you wanna make me qara hasan balbalasan qatras knock yourself out as I said a couple of days ago your perception when I say something how you are u ciqaado kama shafiye karo because adigu taala ani saw dhahay ilaahay idaalacana deal with your magicisi, I will deal my magicisi, do you, I do me. Whenever I come here, lafihe askashidana. Aadana ilahe ga aburta ka idbeelwa. Maano ina wukar gaalo miskino. Duk ah, tada waatan sanjirte. Idaaya. I don't care. You wanna feel uqda, knock yourself out. You wanna hear what I'm saying. Laab, haan mu udigaysane. Salaan Allah ku gutaalo. Haddaada hata udigaysane. Kal ilaaban ku salaam. So, ilma qarax wasan balbalos. Hashtag ilma gelleyo. Salaan Allah idin ku taalo. Wuxu yiri ninka waana awrisa kuris. Adawaan aniga madax muqda iyo midi saawara midna ka samreen. Waa idin ku heysta walaalahay Soomaaliya tihiin. Ninna kama weyni. Marka maalma iska aamusaayo gas idin siiya lafihii idanihi maanta xinna qatar iyo qarax iyo balbal iska dhigaayana damaba war maa la wadaa shal ilaa maantan ku dhan si kal ilaaban u jeclaa xinna since aan sacuudiga degay I just love every Thursday and Friday inaan xinna ka dhargo weliba farahayga suudaan u ekaysiiyo Oh my, subhanallah, madaw day sooda waya sudaanta ma ahan qabil dhan ma ahan qaarad dhan ma ahan wadan dhan ma ahan sudaan waxa la sooda waxa la dhahaa waxa madawga ama mugdiga marka that's why on every Friday I would jeclahay inaan saas ka dhigo faraha waa idin jeclahay salaan Allah idin ku taal heesaas ay ugu soo dhacday
وانا كوهيستا صبح ساكا هدا سيد اغيست هيستا سا يوتيوب كرهدي سيدنا نحر كواد فهميسا جس وحلو غير ادون الهة تهي ولغا كور هفيرن هوسنا هفيرن لكن مركا ربتالو غير الهة انا عرق تهوس فيري that means اسبتال لدتك عريامين تا عرق dadka indhaha la arag dadka dhagaha la arag adii lixdaad la had waqabta steelna wadacoonaysa way nafta weydii muraayad hor istaaga marka aad indho waxyaabaha kamida badan again wana wursa kooris adarka abgalo nu xayir maqali afar iyo toban ka aqaana aabay ka ma siisana ka adag ama eebo ka ma siisana xaalis qaada marka I'm so happy because a lot of people they say you lost weight so this is showtime mark mujadid marka ween waa isku hagooga ma aha ani maciil le badan again it is what it is I just like you know in our hair maskaxdin jokata la kadigtaas ka jala ever now and then hada waxaan rabaa target keyga waxa waa less than 70 insha Allah iso ducee faatax fajr ee mara faraha bilaabata waxa bilaabanaya socod iyo calaacal time waa jacla qoloyna waxay dhanaayeen aad ma socotaa masxanja ruugaysa either way what it has to do with his life miski channel ka miski bedelo qala gas ma isii ama isii ahkam al hakim ilaaha eh naftiina xisaabiye horta dulduleelada dadka inta arkayseen dulduleeladiina buuxiya alla usoo noqda waxaan arkay qof idhahay aniga waligay allah qof iga ma xanaaqin waligay allah waxaan ma sameeyaan dadka waxa dhaho not only in aan la yaabo mar mar waxaan dhaha malaa'igta isku habisku way meeyeen si ma abtilmeedo waxaan rabaa markaad bashar tahay oo gafka dhaco xeer maxamed ka tukataa hadaan qalad ba sameeynin de why the hell are you praying ilaahay amarkis aqliga waxa fiican inuu shaqeeyo waligay allah ilaaga maxnaaqaniga ha waligay allah qof ma ku gifna what the hell are you shaydaana ka hore ka dambe by the way adde aan baray taban taban oo geedka naga shaqeeyaa anaga nimanku damaqan nimanka ilaaha sida uu abuurada hormoonkooda nasiibkooda iyagana bitagooda qabaan there is nothing I can say about it but the simple fact is waligaa hada dan ninki si wadan hadhow waxa la dhahanina rabta like aniga na gursan karo kale xewaanin alla dadka markay hadlaan xataa they don't have thought process ma qabaan waxa dhaha mar thought process kooda baastamirka biyaha lagu shubo miya oo biyaha hooska daadanaya qofku waxa fiican hadalka wallahi bilaa soo abtiga xarba cala kulana dhaha waa hadalka amaan wuxuu leeyahay inta afka uu ku jiro fiican yahay nabar ba hadii soo baxo ku dhamaatay tush ii fuu xalaal ma jirto gariirkii aan dheelayna ma aha waxa fiican qofka intuuna hadlin inuu u kuur galo ka fekero ahdaas ka taraasida mukulaalaha dariskayga that's very sad but then again it is what it is ayanta waxa xaraga ah wixii xun wixii fiican waa lagu heystaa marka I not giving up but then again it is what it is I will never say I never did this I never did that for the simple fact is I'm bashar qalad ka dhaco day in and day out salaadaha dhexdooda qalad iga dhaca so I'm not gonna come here and fake it and fun and you know foolishly come to you and make myself something that I'm not. No, I'm just freaking 70 years old woman living in Australia, retiree, living in this compound, as you guys can see. Yeah? So, ujoddin, nol rahale, sagi jirta, halki loo badnaay aqre, udo dha haga wadan, i'ay hai a'ayn, i'izay hai i'izayn, antaagan hasila, la idhin kuta, lo. Hanega I gogtin jamaakast. What else can I say to you guys that I haven't said before? Nada soma? Heesta iiga dhigta walle maanta dadka waxay iska weyneyn inaad kalii waxgarad tahay iska dhigin walaalee ruuxoodii fadhay jiray marba laga wareejaa kiishalay wacnaaba maantana warwaray anigaba waqtiga qaar wallaahi ibilla waa iska xaal adduun asalaamu allah calaykum ciday saacadda istijaabada allahana haleeshiiyo
قف والبو انت قف كبور كيس التجن الماء ذا ريالو هل اذا اذن كعتنا فرعي تاجن ولا ريالو انت اذا وح قرن الها اذن كداري وح اذيك اتقرس هدو قف كا لبيو do not do it unless you mean it like قف كا وح كتبان اسو هل يا وشي كرتان but please aku dah do not just ha iska matagina wallahi imkulalaha inaga ha wala amataga wa inta wa ka sharaf badantii somali maxamed that's what I believe anyway deen and that madama ana somali ku jirada nasabki hasabki ugu sareeyay suuradina wa somali yiro abti xasan aan samater de ji si de la amana maragtan de ji هستي سيدي جيس وهو معنا يا جبر سومالي ماركتين هستي دي جي مالا بالقدين مسوي حوا كور لي ميوزيك لا قب يقع يقش له دقيستن هستي ما دقيستني من عاد باي ما بدل ابو سومالي قفصنا يا ربي ورياها ابو ما انت واسكتي شنو ايغا تقنيه اعلان صارنا ياي تكا قنينين وار اورد انا قلت وار بحده وار بح وار تك هولي magacisa war naga tag naga tag war tag lugu cadaabi war oo kayo pa ayana haygu reebin faqan yahow does he think that I'm good dagaalkan kula jiro ma arkaysay shinni ya rabbi bisink iya sink aad bi kalmaat al ahtam min kulli shar ma khalaqt war yaadhe wala isoo ku baareeyay فحده طقن اوف ايو ايف فورين ما انت فرايدي واي كلا هارين بس انك ايه سنك او كاف ارياد ولا يسوك باري ولا واسك تنين سكت ما نولا نبضي عافي ما هدان انت دبضي غيري دي مقشين وحبيالي فانينين وحبيا بين بين اللين بين ليسك كينين فاتح فجق اللين تدمبل نار واي دو نو امان مي بكوز مر كان نو لها بمي امان تانا مر كان انت وحبها افا فانين اسحان اسو بي سومالي محمد اس جعلا ذا الهي وجيق اسكو جعلا ذا اسلان نما اسكو جعلا ذا iska afi ummadan nabi maxamed naftayna meel loo soo jiro allah subhana wa taala dal wal jalal isaga le og ira hesta isax saaxda dadka habeen u tahay dadka subax u tahay shaqo wanaagsan dadka casr u tahay anagoo kale email banna maxan ku raadayda what can I say it is what it is enjoy your weekend I'll see you whenever it comes to my mind ilaahi bisa wax ka qaban kar so don't come do not want me do not maxaan ku irahdaye afka dhadheer iyo waxaas allah ilaahi markan bun amalku qabto gas isi unless ani aw albaabka soo gargaro aan ku dhaw saaxiibo ama saaxiibo ila tali aadadan da danihin ortaani aanu waxaan jeclaabaan dadka igu soo qalaawooday iyo dadka oo igu soo maaragtay I just love them ilaahi wajigis aanu waxaan rabaa qofka oo qofka maagaya inu muraayada hor istaagay noloshiisa inta ka dhiman uu naq oo ka u buuxsado horta ka bacd uu dadka raadsado laba lugaa qabtaan laba lugaa qaba hal afa qabtaan hal afan qaba isku dhiigannahay afrikaan ka wada nimid hal la ceesho nabad hal lagu wada jooga ahlan ma diideen geedka gaarsiin mira ka gurta aniina wakal gacalaalay dhaha cidna ma raadinayo cidna profilekiis kuma qamaamayo cidna ma ka gardarnaanayo oo yacni iskama ma iska soo matagaay Like, can you try to bully me or to make yourself something you're not, I will give you times nine. And that's a given one. I'm sorry, it is what it is. If you don't want to take times nine, hide yourself. Capish? Eh, quello che è, ira, wa heta heta ha. Of when Facebook fadiya. Qof iska aya. Wa app wa fungur arur hadu yahay walaal dul qaadan kara laakin qof weyn ilaha weyn waahida ammi sana wali ba ku siin dadayaan iska dhiga waxaan ahayn waxyaabahaas wallahi been idin shaqay qanjaha biyaga farista ana that time wallahi if it not us hadayna australia ahaan lahayn
الله محدد نسيب لي الله محدد نسيب لي هنا الله محا جروبات نسيب لي ذهن ده إن شاء الله إسكو خير أهين إسكو كلاس أهين أفكر إذا عمل رومين هكو قصور ده هن إنكار تدل لأقوى والله إنكار إنت تدل لأقوى بعدين أجن محل سمينا قاردا وحول بكنت فلايت 18 إيه فلايت 18 يلا إيه وليه فلايت 18 أو إحنا نقول sometimes الحمد لله شكر الملك لله فلايت 18 less than flight state like minus 5 flight 18 أخ الله قفكم مركو صورة هذا الجعل لي هاي أنت رم هاي حد أوايو قارة قصر صورة بتوه يعني أنا بني آدم أهل ما حتري هون ما حيشك تي أصلا أشو ما بلاوت بس كلا قطته قيامها إذا سو جاي سلام الله عليكم حبيب سنتور عبد الله سلام الله إنا هاي ماك سلام عليكنا المقرح صدق كبروا صدق إسكال جرم وعي أمراي دين هور استاجن ولا شيء نوح كان ناقص الحمد لله يستغفر الله هذا بس إيه قطر وحبها إسكال دقنا نقول بإله أنتوا قروا عني يا لوجيني دعس كين مركب كوس عتين دول كأقروا الدعوانا ترتيب كوس الم المقاب كتاجنا خلوين كيلو ماك مرصدة بنت وسوا شجابين كنا صبح إحنا مركز ساقع عند إلى يوجي سو يجيهم نفتي نرنت كل دقة صوبت أتاس والله مهرام جمع وناكسن جنكال ديل جمع جنكال ديل جمع جنكال ديل واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عفي عافي ماد do not عنكو إرد do not even think about it that you're better than anybody You just bashar, and when I say you just bashar, I mean you just adon ilahi. Yeah. Yeah. قف على سايد ويجي يجا بحي. Last time I checked, you know, كرجع على جنن قبديس. Calm your horses down. ترتيب لك قصة أنا المجنن ها ترتيب لك قصة أنا مركب إذا كان سو جان قاعدة سو دوين الله شو عصب. أدونك وحاقو درن قف فرسك كسي ديريا فرسك وسارين كسي ديريا حول دا ترتيب عقاها نكتا otherwise نمان شنتا كاعل نشرعي كامي عليو لين إيناك قفت وحاسكا عدريسكي قوال ليقانا بوطة بدن مجعلاني وحان جعل إنا أفكا كوضا حضرنا هدا إسيقا لك لبحو هرس وحرم سعنا مدي دي إنتاس هاي سورة سن أن لايف كده كم رأيت سده متعلق قف قف إهرف ديبان مشاكر عني مرك هدارهم قاعد كرين هاي برهن يا أنا قرحص أنا بلبلس أنا قطرس حياتنا سان أوجا كجرا صومالي مرك أنت اللي ما دنا وحاس كده كتاو حدا الحين I'll fix you well and good and try me you know my address idiots like all idiots السلام عليكم